علن سيدي ميديا ووي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دك دك فضلا نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي ادنوغو عصبتاي مع السنين kusoo dhawaada warka duurnimada calaamadda media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sar qoomeelka furud daawararkii ugu dambeeyay waa duurnimada arbaca qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah xashan siiq maxamuud farmaajo wuxuu mar walba ka shaqeynayaa arqaladeynta dalka isla markaana looma dul qaadan kara ayuu yiri weerar xun ayuu ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ilaa iminka ku dhagan filla Soomaaliya madaxweynaha xilliga ka idlaaday farmaajo wuxuu xusul duub ugu jira arqaladeynta heshiiska musharaxiinta iyo xukuumadda xilsi gaarsiinta sida uu sheegay musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya oo ka hadlay kulan uu xisbiga UPD u qabtay abaabulayaasha banaanbaxa sabdida la filayo ayaa weerar afka ay ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday filla Soomaaliya isku dhejinaya isla markaasina ah diktator waxa uu yiri looma dul qaado karo nin diktator ah isla markaasina muddo 30 sano ka hor ayaa noogu dambeysay wixii dalka ka dhacayna waa la og yahay ayuu yiri sida laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta xukuumadda mudaxileedkeedu dhamaaday ee muddo raadka waa xaqiijinta amaanka iyo ka hortaga suurtagalnimada weeraro ay geystaan kooxda argagixisada farmaajo ayuu ku eedeeyay in uu dadka Soomaaliyeed barayo dhaqan aan wanaagsanayn oo ah in awoodda iyo sharciyada lagu heli karo awood ciidantaasina aan marnaba laga yeeli doonin madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee wili filla Soomaaliya ku dhex jiro dadka wuxuu barayaa oo ku riixaya in awoodda iyo sharciga dowladnimada beebe iyo qori ayaa lagu gaaraa waase waa waddo aan ka soo gudubnay mana aqbalayno waana la xabadeeyay waana la dilay waana dul qaadanay ayuu ku sii daray Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii sideedaad ee dalka wuxuu xusay dawladda banaanbaxa isma lihin waajibkeeda waa in ay amniga sugto waa la arki karaa taageerayaasha filla Soomaaliya waxaysan noqon doontaa carqaladeyn kale iyo wiifta kale oo banaanbaxaasi isla markaasina filla Soomaaliya waxay doonaysaa in banaanbaxa ay mar kale carqaladeyso hase ahaatee wixii ka dhashaa halkaasi mas-uuliyadda waxaa qaadi doono madaxweynaha kursiga ku dhagan ee waqtigiisa dhamaaday isagoo hadalkiisa sii wata Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dawladda mudaxileedkeeda dhamaaday ay isku daydo in ay ka baxdo heshiiskii ay la gashay musharaxiinta ayna dayacdo sugidda amniga banaanbaxa dhanka kale Cabdiraxmaan Oda waa mudane golaha shacabka iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ku adkaystay in banaanbaxa uusan dib u dhici doonin haddii aad cayaar moodeen in kali taliska ku jira filla Soomaaliya cayaar ma ahan wax kasta oo ku sii joogi karo in uu sameeyo ayuu diyaar u yahay kir in aan iska dhahno oo aan iska diidno ayaa ku filan ayuu ka dhawaajiyay xildhibaan Odowa si kastaba ha ahaatee mid uga musharaxiinta mucaaradka ayaa maalinta sabtida ay qabanaya banaanbax weyn isla markaasina loogu soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ilaa iminka ku dhagan kursiga filla Soomaaliya laga soo fujila yahay dhinaca kale xug culus Axmed Madoobe oo qoraal uu soo saaray laba shardi ku xiray shirka doorashada uu iclaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qoraal kooban uu ku baahiyay bartiisa Twitter-ka ay wuxuu ku sheegay mowqifkiisa ku aadan shirka kale ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada isagu imaanayaan uu iclaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo wuxuuna ku xiray laba shuruud oo aad u adag waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka dhaca meel ammaankeeda lagu kalsoonaan karo iyo in gundhiga shirkaasi uu ahaado heshiiskii ay madaxdu gaareen 17-dii Sebtembar sidoo kale qoraalkan oo lagu baahiyay barta Twitter-ka ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyay oo lagu bogaadiyay wadahadalada ra'iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka dowladda Jubbaland waxay dhiirigelinaysaa qabtaana in la tabantaabiyo waqtina la siiyo wadahadalada u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta waxay sidoo kale diyaar u tahay ka qaybgalka shirka ka dhaca meel amnigeeda lagu kalsoon yahay gundhigiisuna yahay heshiiskii 17-dii Sebtembar ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha Jubbaland ka soo baxay si kastaba ha ahaatee qoraalkani ayaa hordhac u ah fashilka shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sidoo kale maamulka Puntland ayaa dhaleeceeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dawladda Puntland waxay u aragtaa dadaalada ay wadaan ra'iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta kuwa u gogol xaaraya jawi ay ku qabsoomi karaan shirar looga wada hadlo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay heshiisna lagu yahay
sidoo kale dawladda Puntland waxay cadeynaysaa inay markas diyaar u tahay ka qayb galka shirarka xalka loogu raadinayo qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo ku qotonta heshiiskii 17 September 2020 ayaa lagu yiri dawladda Puntland ee Soomaaliya waxay walaac ka muujinaysaa in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu markasta soo saarayo qoraalo qaadanaya tillaabooyin carqaladeynaya dadaalada xalka loogu raadinayo caqabadaha hortaagan geeddi-socodka qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri sida ay u dhaleeceysay Jubbaland ayay Puntland u dhaleeceysay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday shirkii uu iclaamiyay farmaajana sida ayuu ku burburay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah mid uu musharaxiinta mucaaradka oo si weyn ugu hanjabay digniina u diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina sheegay inuu qasayo heshiiskii midowga musharaxiinta iyo xukuumadda uu hoggaaminayo Rooble golaha midowga musharaxiinta Soomaaliya oo soo saaray war saxaafadeed ayaa nasiib darro iyo xagal daacin ku tilmaamay shirka uu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada kaas oo loo asteeyay inuu Muqdisho ka dhaco 4 bishaani musharaxiinta waxay sheegeen in wadahadal ay la yeesheen Ra'iisul Wasaare Rooble laga gaaray isfaham hor u dhac ah kaasi oo dejiyay culayskii iyo xaaladii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd gaar ahaan magaalada Muqdisho sida qoraalka lagu sheegay wareeg kale oo wada hadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee ay bishu tahay 4 bisha si loo dhameystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira cidda yeelanaysa mas'uuliyadda hoggaamineed ee amniga iyo doorashooyinka maadaama uu muddo xileedkii hay'adaha dastuuriga ah ee dalka u dhamaaday kaalinta midowga ee wada hadalada doorashooyinka iyo furitaanka maslaxadda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa intaasii ku sii daraya waxa nasiib darro ah in madaxweyne muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu si ula kac ah u xagal daacinayo wada hadalada u dhaxeeya Ra'iisul Wasaaraha iyo midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii uu isla maalintii shirka loo ballansanaa uu ku dhawaaqay sharciyad u lahayn u yeeridiisa kaasoo uu ku doonayo in uu ku carqaladeeyo wada hadalada u dhaxeeya Ra'iisul Wasaaraha iyo midowga musharaxiinta mucaaradka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wada hadaladaasi u socda iyaga iyo Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna dalbadeen in fursad la siiyo wada xaajoodka cusub isla markaasina farmaajo uu ugu talagalay in gabi ahaanba wada hadaladaasi uu burburo waana doorasho diid sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kala soo qayb galaan mudaharaadka maalinta sabdiga ah ee 6 bishaani kaas oo ka dhacaya daljirka Daason isla markaasina la doonayo filla Soomaaliya inay gilgilato golaha wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay gudato waajibka sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku ahaa ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ugu dambeyntii qoraalkani waxaa lagu yiri golaha wuxuu ugu baaqayaa Ra'iisul Wasaaraha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka gurracan ee uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal u helidda geeddi socodka doorashooyinka isla markaasina sheegay shirka uu iclaamiyay inaysan marnaba ka soo qayb gelin taas oo ah in farmaajo uu qasay ayaga asigana ay qasayaan isla markaasina laga yaaba Jubbaland iyo Puntland inaysan ka soo qayb gelin shirka uu iclaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata uu dusha saaran doono madaxweynaha ilaa iminka ku dhakanaya filla Soomaaliya hadalka ka soo yeeray midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa filla Soomaaliya la gelgelitay isla markaasina uu ka hordila yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay amarro culus oo la xiriira caabuqa 19 iyo waxyaabo badan oo la joojiyey xukuumadda xilkaarsiinta ayaa soo saartay amarro la xiriira cudurka caabuqa 19 waxaana hakad la geliyay muddo 2 toddobaad ah goobaha waxbarashada dalka sida jaamacadaha iyo iskuulada wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xukuumaddu ay go'aamisay in wixii 4 maanta ahi ka dambeeya la dhimi doono isku socodka caasimadda iyo gobolada dalka sidoo kale waxaa ku jira go'aanadaas cusub in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda kuwaasi oo wasiirku sheegay in xaafadahooda ay ka soo shaqayn doonaan sidoo kale wasiir Dube waxa uu sheegay in muddo 7 cisho ahi la mamnuucay xafladaha aroosyada iyo goobaha caweyska ee dadka badan ay isugu yimaadaan gaadiidleyda ayaa lagula dardaarmay inay shaqeystaan laakiin aad u foojignaadaan isla markaasina dhowraan nadaafadda sidoo kale guud ahaan dadka waxaa waajib loogu dhigay inay xirtaan afka
oo farxalka ay joogtiyaan sidoo kale waxa uu shuruud ku xiray mudaharaadyada la filayay inay dhacaan ama goobaha isku imaatinka isla markaasina waxa uu sheegay in qof kasta afka uu soo xirto laba mitirna isku jirsadaan taas macnaheedu ay tahay maalinta sabtida ah banaanbaxa dhacaya qof walba in ay isku jirsadaan laba tilaabo isla markaasina qof walba afka uu soo xirto sidaasina ay dawladda federaalka Soomaaliya ku xakamaysay banaanbaxa halkaas la filayo Alan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid